لقد بدأ عن يدين هنا نوحة كمدا ففعلا ده رأى ده وكسب بحي يخسارها كده شيء ده على البلد كده عايد يجان كحنان بوري قبل كجل جدود سدون شر لحن وسن جعل وقاضي قبره يحرير وذاك هايين كده مركي لو شيء جاي إنين كل لو جورين ربو رئيس الوزراء حمزة حفدي بري وقنع ستوضو وقبا قينا كقيب قاتان ده قال كل قولة ترال شباب هقاميها هل السنة معلن محمود شيخ وصنا ده كده بوقشة كنت جاي مقال لده هور شيء قبل كجل جدود تالية دا الصومالية دا كنول دالك كيا ومناسبة لغو تاقير ايه هول غالك كسو عدا الصومال ايه كو قبطي مقالة دا نيروبي قد بدا سي قد بكا لها ياد وركين عاوات كاد بغندون تانو ديار قروبة ايه او فافا سان عافمات كو او دبرحات كنولوشا هول دينا دا عافمات ايه كهول غلا اسبتار كالكال وحيا دي كار ديار كوليهين سوروين ديران ايه دريال عافمات دو تيسر الله isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagnayd gudaha dalkeena iyadoo sanadihii la soo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyay qalimada casriga ah ee bedelista jilbaha iyo simaha taasoo keentay in duqoy badan ay sanado badan ka dib dib u helaan socodkooda isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha qaybta maqaarka qaybta la tacaalista xanuunada caruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka isbitaalku wuxuu caan ku yahay daaweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabeeyay si heer caalami ah loola cadayntu waa qayb ka mid a quruxda sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha halkan way diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shebaarka isagoo soo kordhiyay mashiinno casri ah taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray iyadoo sidoo kale isbitaalku u keenay dalka daweyn tayadoodu sarreyso Kalkaal hospital wuxuu ku yaalaa wadada banaadir ama kala xiriir nambarka gaaban ee ah 4-4 ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1-4 aan ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka xanan buure ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaan arrinkaasi aynu ka wareysanay Cabdiftaax Yuusuf Beereedo ah wariyaha Shabeelle nooga soo waramay deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud. Cabdiftaax waa maasan tahay deegaanka Xanbuuro ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Inta Shabeelle ay og tahay waxaa ku geeriyooday dagaalkaas hal qof oo shacab ah halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Xagga oo aan kula hadlayo waxaa deegaankaas isku hor fadhiya labadii maleeshiya beeleed ee deegaankaas ku diriray waxaana deegaankaasi labada dhinacba ay geynayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Qaar ka mid ah dadka goobjooga ah oo aan goor dhow la xiriiray waxay ii sheegeen in deegaanka hadda xaalkiisa uu degan yahay balse laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu ka qarxo maadaama ay soo hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed. ilaa iyo haatan Galmudug miyaysan arrinkan soo faragelin? ilaa iyo iminka ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo ku aadan ama wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka Galmudug oo ku aadan colaadda kasoo cusboonaatay deegaankaas Xanbuuro oo saacadihii ugu dambeeyaba la dareemayay culayska ka jira deegaanadaasi iyadoo labada dhinacba ay isku uruursanayeen. wax dhaawacyaa oo ka dhashay ma jiraan dagaalkii maanta dhacay? Cabdisaarow, inta aan ognahay dhaawacyo hadda la geeyay deegaanadaasi ama isbitaalada Muusumarabi cadaado ma jiraan. Marka laga reebo qofka shacabka ee dhaawacmay oo ka mid a labada qof ee wax ka gaareen oo la keenay Muusumarab, wax waraw kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda ma jiro oo ku aadan arrintan, balse waxaa muuqata arrintan inay dabartag ku tahay geesiyaasha qaranka iyo weliba kuwii dadka deegaanka ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka waday gobolkan Galgaduud ama bariga gobolka Galgaduud. maadaama ciidamadii macawisleyda ay qaar ka mid a ku sugnaa furimihii hore ee dagaalka ay aadeen dhinacaasi Xanbuuro isla markaasna ay ka dagaalamayaan, marka arrimahaasi waxa ay keeni karaan in culayskii lagu hayay Al-Shabaab ay fududaato oo deegaanadii Al-Shabaab ay ka socdeen weliba labada beerood oo halkan ku diriraya haddaan si gaara u tilmaamo waxa ay jiidaha ku kala sugan yihiin ka mid a dhinaca iyo Shabeellow iyo sidoo kale dhinacan kale oo burujeed ay u xabeyso ee bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug oo Shabeellow ba. Marka
asaaro weys weyn ayay ku keri kartaa dagaalka kasoo isbaxaya deegaankaas xana buure ayuu ka taagan soddon jir la xanuunsan jacayl uu qaaday gabar ay xiriir wadaag ahaayeen kadib markii loo sheegay in nin kale loo guurin rabo maxamuud cabdinaasir soo faysaleh ayaa warbixinta warkan u kuurgalay isaga ayaana la diyaaraa ilaahu rabbiyu raxmaan waxaan leeyahay maanta adaan kuu taaganahay maanta adaa ii abuuray adaa ifkaan i keenay ada maanta ifkaan i keenay ilaahu rabbina faaisi iisahal ilaahu faaisi iisahal ilaahu rabbi rabbi faaisi iisahal ilaahu rabbi faaisi iisahal ilaahu qof maanta iidaheen adduunka inaan ka rabin adu waa ogtahay xataa haddii qofka ilaah calafkeeda u geliya waxaan ku dhahay xata waan sugaa ilaa laga soo furo xataa garob ila qorta waan sugaa xataa aniga haddii lasoo furo waa noloshiisaana ku dhamaysanaya oo naaga dambo ama qofda maanta aan rabo hab yaraatee maxamed cabdi muruga badan ayaa ka muuqata muuqaalkiisa maalmo dhowr ah ayaysan wax cunto iyo biyo toona ka degin dhoontiisa kadib markii lagu soo wargeliyey in loo guurin rabo nin kale faa'iisa oo ah gabar ay muddo wada socdeen kuna heshiiyeen inay isla aqalgalaan midun baan qalbiga ka maqnaanino dhexmaxatee mogya jacayl mogya jacayl waa maxay waa macan amba waa qarar waa siduu kuu soo maray waa magaca cudur midka ugu xumee dadku ay moog yihiin macnaha waa cudur aysan dadku ogeyn marka maxamed cabdi xanuunka haysta isaga unbaa maanta dareemi kara wiifowga iyo dhaldhalaalka quruxda badan dabcan sababta aanu u dooranay beerta banaadir inaan keenno waxaa weeye inaan laftigeenna ka qayb qaadanno maalmaha xanuunka badan ee uu dhex mushaaxayo inaan ilowsiino inkastoo laga yaabo inaysan gabar waxaan iska soo raacnay maan la yirahaa ceelasha biyaha kadibna waxaan imaaday meel la yirahaa ikas kontrol afgooyo kadib meeshaan kula tagnay maalinta jimcada habeenka jimcada oo taariikh 8 ay tahayna iswacnay xariirkan meeshuu idaan u ka bilowday alxamdulilah ilaahay fadligiis intaas wuxuu ku socday jawi degan maasha allah kalgaceel jaceyl la yaqaano maanta taariikhda taa 31 oktoobar 2023 ayuu mugdi ugu bilowday waxa uu sheegay in uu reerkooda ka doontay khamiistii lasoo dhaafay balse faa'iisa walaalkeed uu ku wargeliyey maxamed inuu walaashiisa nin kale ku daray sidaasna uu qalbigiisa uga saaro xasuuseheeda maalintii khamiista haddaan kasoo baxaynay kulay taariikhda maan xasuusto oo bishan gudeed oo oktoobar gudaheedu ay tahay ayaa walaalkeeda habeen iyo taa 3 ay baran guri ugu tii waxaan dhahay gabadh ifaayisa lah inay issaan rabaa xataa waxay u dhahday maadaama uu arrinkan intaan socod soo jitimay lacag 2,000 isi ciddi kule aan iska xalina mataqaanaa markaa aan qalgalno okay baan ku lacagta diyaara ay tahay ku dhahay kadib walaalkeeda u tii waxaan ku dhahay waa walaashaa uga hadalay wuxuu waa soo dhamaysanay waxaan rabaa markaa inaad gabadha isiiso oo wadadii gabar loo soo maray u soo maro aan kaa rabaa waaye kulley walaalkeed waxay ugu jawaabay walaashii nin baan aan siiyey kulleet waa hadalka markuu dhahay wallaahi hadalka ma asaa ku dhahay qof u dhahay wallaahi shaki ayay galay kulleet waxaan dhihi karaa soo faysano qofa jeceshaha markaa lagu dhahaa nin baan siiyey kulley waa dareemi kartaa si xaaladda iyo jowo iyo qofa dareemkiisa iyo qalbigii si uu isku bedeli karo kadib waan kasoo tegey waan soo baxay iyadaa xaafadda ugu yimid waxaan ku dhahay faaiisi warkan la ii sheegay maxaa ka jiro markaasaa ure walaalkii saas u dhahay laakiin adiga markasta anaa garabkaa taagan anaa wax kula xalinaa ana iikaad iyo warsuko kadib ilaa hadda arinku mashtaan walaa soo meesha taagan yahay xiriirka jacayl ee maxamed iyo faa'iisa ayaa ka bilowday kulan kadis ah oo ay isku arkeen maalin waxaana intaasi kadib dhex maray sheekooyin sababay inay labadooduba kalsooni buuxda dhex marto maxamed oo muddo dheer ku maqnaa qurbaha sida dalalka kenya iyo sacuudiga ayaa lacaga fara badan oo uu dalalkaasi ka soo shaqaystay qorsheynaya sida uu sheegay inuu nolol kula wadaago faa'iisa sababta uu u soo bandhigay qisadiisa jacaylkana aysan ahayn dhaqaale inuu ku helo ee ay tahay laba arrin midkood midda koowaad oo ah inuu faa'iisa si bablig ah ugu xaqiijiyo in la'aanteed uusan noolaan karin iyo midda labaad oo ah inay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaana ay la dareemaan qisadiisa murugada badan
مركب حلية أمة الإسلام كا ملك سأي شوكان كلية والد دريم كراجعيل وحكوهم ملهان والله هذا ما أنت وتن أونلاين لش ما أنت أقبض وحن ما أنت اللي واجعيل أنا هذا ما الحمد لله هذا ما أنت وحقيقة مقواس وحكله هذا ما أنت إيجا مقنع مهنتي أم وحكل يرها بيرتي مجرانا لكن قفنا الله هيسين وقفك وجعل وجعلاي وما أنت صلّت لهاي نكلان سي قبل داس كل واحد دري مكتا ولال أخبط إيه هاي ستو وحيان كون سحريري وحيان وساكي مدي مركو حرا ومد إسلام كيني يدعيانا وإلهي قفته يسهل وإلهي متقانا ومد عادي ويوه ويقدم شقينا إنس إلهي متقانا دباتو يجيري وقبطني أن جعلاي وما تدوني أن أجعلاي إنو إلهي يسهل والله واكوانا السهران تي مركز سان وطاو أسكفير صدا كل حالة دي إله باقرنا إفانت هذي والله وحان لي هاي وحان لي هاي وحان لي هاي متقنا وحان لي والله كله صوفة سنو مركان كشكية قصدي إذن نحمرتي إيه كل جعلك إذن نحمري وحيابة إنت أنك سوكو بكرماهن وحيابة هاد أو معلومة قد هيدا أو متقنا أو سعادة قد هيدا إيه كرمالهن مي فاندي وحان دري مكرا وحان دري مكرا وحان دري مكرا نيو نلسو وحي تهي ما شاء الله قف جعل هر سومران هاي قف هر قورو سومران هاي قف هر عرهو لان هاي لكن ما أنت فايزي حسا فارح والله ما مروا حاسة لا هذا مركز قصد بكاغ هذا سلام مع دراتي بعد دور راشين أفكي أنجليا أو الله أو بالله أو طلعي وطبيسي إلا هذا أفكي راشين ما أنجلين وحبي أن عبد مرون تبين عبد موح راشين أن على جون لقى سلام مع دراتي بعد دور وطبيسي ولا أركز أكون سحري وأنت هاس مع متوفي سنة شبالة تي في مقدشو رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البري هيا جن عصتضة وجبا قينك قيب قاتان دجال كال شباب حل الضل كوك السعودو دجال كدرنا هال شباب كاسيو قبل هذا انتي سبضنا ويمينك كسعودو كاسيو ولا فيلايو إن وتشي جوبا وتشي كوبات لوان لسوق قبل قبليو عبد الله الشيخ عثمان عداني هيا كبر بحنايا حمزة عبد البري رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالي وكقيب قلي مناسبة كدعدي تياتر كقرنكا استمر كان اللي وحسي دادكي اللي قد دلي قريحي صوب اللابو هيا فرين وحاو دلي قناع ستادة الصوماليات إساقو أغو باقين كقيب غاتان دقال كادق اللي قولي جرال شباب رئيس الوزارة حمسا هيا شاقين قناع ستادة اللي قد دون ايو إن دوركو داي غاتان استمر كان اسكاد دايان وحاو كوت المامي عبسي سيدو هذا الكاو ديغي سيدو كل وحاو كل التليييني هوبكا غاتان إسلام كان إسكاد عيان للشباب سيولا شدان قناعسي قوضا إيا هانتي دوضا هدي الله سوويرارو هدي قناعسة دها شقيستا إفيعان حولها بضن له ويلير أو بسطولوضة وكعبسان أيو مو بسطولوضة كاتو يسكي عليو طبان بسطولوض مو يبسد وهي هدو عبسان أيسا أنا وحانس لي هاي مركا مشكلة ده هيستي إن هيستي هذا إن أقوى هرتاي نمان كي فيزيكلي درني تجا عرارة وادوكتهين ده كاني واو أرني أيه ميت كودي بانورني خواريش تا سمال كاستا بس دي أدم وده أيه رعد وضاتسن وادركتين نمان كويس كبا بيمبا لكن ولي ده كان قلوب تبع الله يستا ده كصوماليات إرير مقدش جارهان oo ah magaalada madaxdi oo ah magaaladii nuurku ka ifayay oo hoggaaminaysa qaranka waxaad moodaa wali waxa shabaab kala dirira oo hadla oo hortaagan qayb yar oo waagi ugu horeeyay la bilowday inay iska celiyaan oo ay dhahan idan ma rabno oo deenna muddo dheer oo dhowr iyo 10 sano ah dagaal kula soo jiray in far badan ka shahiiday هذا علماته هاي واقيبير ولا يقانا وشيخه بلي شيخه بلو تاجن وولي جو تاجن وبتاجن هذا الكلام ياكو سعودي يا يدو هاتن ذلك وكسعده قلوف دجال وقرن على الشباب كاسو مركي جور سيك قاب غادنا يان دتك دجانك هو جاميها للسنة والجماعة مع المحمود شيء قياس ندك ديبوح وبقشة وكتجي مقال ده هور شيء قبل كجل الجدود عبدي إسماعيل إبراهيم أيها والكريم قال له هورشن أو صادرين
وفد بلارن وهجامين يقدوميها جودة هالصنا مع اللي محمد الشيخ حسن فارح وصفر رنك دولك وقصوا عن ببحي مجال هذا وصم ربع عاصمة الدولة جبلات كجلمدوب أي قلبت السوق على مجال هذا ورشة وقوي جبل كجلجدود صفر كقدوميها وحكوه لنا جي مسؤولين حلب عنا كتر صم برلمان كجلمدوب قدوميها مجال هذا وصم ربع مع اللي عبد الرحمن جد قرو intaas ka dib waxa gudaha magaaladaasi ku soo dhaweeyay culimowdiin masuuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hurshe ugu horeen waxa halkaas ka hadlay isla markaana ku soo dhaweeyay gudoomiyaha guud ee Ahlusunna General Sadir Sheikh Yusuf maanta waxa noo farxad ah in sheekhaygii weynaa Sheikh Maxamuud Sheikh Hassan ilaahay uu hadar noo keenay tacsidi هو يا مرايد إلهي هون نحرست والود قيي شيخنا سفر الله عن قصة دويننا دقمة عن هورشة خير الله السيو فرحة باي نوطة هاي هي وفد قبلارن والله صعد كل جذوح عن قصة دويننا سوينا أحسن أو كلي الله بهن قصة دويننا أيا كان الجزه هذا خير الله كدقو زيارة ده هو يبعدنا إلهي حكا أقبله ugu dambeyn macallin maxamed sheekh xasan faarax ayaa ka warbixiyay ibaanta ka Hurshe isagoon uga mahad celiyay sida diiran ee bulshada reer Hurshe u soo dhaweeyeen anagu waqti dheer ku soo tala gelin waa xoogaa yar baan aan meesha aan u soo aadnay oo idin ku nimid waxaan noogu weynaana waxay ahayd markii horeba masiibooyin waaweyn baan ugu dhacay masiibooyinkaasi waxay ahaayeen mid xaliimay ahayd xaliima sheekh yuusuf midna muraayad karar bay ahayd labadooduba tiir bay islaamka oo dhan u ahaayeen ummadana waxtar u lahaayeen diinta islaamkana waa nasreyn jiray waa u nasreyn jiray adinkana inaan idin niraahno warbal u duceeyo oo anagu qof aan u duceynay bay ahayd qof aan ka raadi ahayn waa ahayd إن إلهي كرهاد النقضة أو باره هذا إلهي لبدا قبضات القبور تهذا باره باره الجنة كم إذا إلهي أقدره وحي دم بيها إلهي أن إلهي كدافه إنتاس مصنع أد وقم رقات فرطان إن إدد مؤمنين أو حقيقة أحايين إن أد وقم رقات فرطان انتاسان إذن كن متدي إلى هاي راهدو عبد إسماعيل عبد إبراهيم شبه لتي في ورشة وقد بنتين تالية دا كونفور قلبات دالك كينيا يا مناسبة لغو تاغير يا هول قلك كسوح دا صوماليا وحايكو قبتين مقال لدا نيروبي سيد علي أيا وركاني نيروبي نوغا صودري مناسبة لغو تاغير يا هول قلك كسوح دا صوماليا لغونا عربتير يو على الشباب أين هو قامنا يا نمدح دا دولة دا صوماليا ayna soo agaasintay jaaliyada reer Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi waxaana ka soo qayb galay munaasabadan danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan xildhibaane ka kala socday labada gol ee baarlamaanka siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya madaxda jaaliyada ee dalka Kenya odiyaal haween iyo dhalinyaro munaasabada intii ay socotay ayaa waxa taageero loogu muujiyay madaxda dawladda Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kuwaas oo horkacay howlgalka ka socda Soomaaliya wax garadkii siyaasiyiinta iyo gudoomiyaha jaaliyada ee dalka Kenya oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay howlgalka ka socda Soomaaliya maanta ama ganacsata ahaw ama diplomat ahaw ama xildhibaan ahaw al-shabaab hadafkoodii kulligeen waxaan ugu xukumanahay dilal hadda hadaanan mowqifkeeni cadeynin ogaada berito waxaan weyn doonaa jamhuuriyaddeenii Soomaaliya oo annaka aan lahayn aan marti ka noqon doonaa dibadda aan ku noolaan doonaa dadka dawladda hoggaaminahay oo dagaalka shabaab ku jira waa in la taageeraa Xasan Sheekh Maxamuud waa in la taageeraa haddii la ku reeyahay wasiirka hadda nimba ku dhignaan baa dadba ku dhigan 24 saac asaguna duurku ku hoydaa ma saaxda magaalada ma joogo waa lagu dhagan yahay waxaan rabnaa marka waxaan noo ballana Soomaaliyeey dagaalka qawaarista noo ballana waa cadow waa gumaysi dad ma aha
بلا آدم معها إلهي ما يقالنا إنها هي رئيس الوزراء هي الدولة دوذبة كو صوماليا صدن يردون كسر وحي رئيسي كسما تبعين لها ويو وحن صدو بينا يا وان بقادين يا مدحوين هنا مدحوين حسن شيخ محمود كل واد بغل عشو او دوركاس او جيفو او ديار او يهي إنه دلكان سمت بحيو إلهي نقرب كيسا لقلو madaxdi halkan ka hadashay iyo danjiraha ayaa markaasii taageero weyn u muujiyay madaxda Soomaaliya waxayna sheegeen inay barbar taagan yihiin madaxda madaxweynaha ugu Soomaaliya u sheego dawladda Soomaaliya oo hoggaaminaya professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxa jirta muddo xafiiska uu yimid hal sano iyo shan bilood weeye halkaas sano iyo shan bilood balan qaadidiisu ugu waweena kii ugu muhiimsanaa oo amniga iyo la dagaalanka khawarijta wuu ka dhabeeyay wuu isu dhabarjibiyay meel fiicanna wuu gaarsiiyey waxaan filayaa marka qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah ama siyaasi ahaado ama shacabweynaha ahaado nooc kastuu yahay waa laga maarmaan in la garab istaago dagaalka inaan wada galno oo aad idinkuna kaalinkiina ka qaadataan oo si weetira u galno oo nimanka cidnana aan badbaadinaynin ee zaalimiinta innagu oo wada jirro gamcaas qabsanayno geeska Afrika aynu wiilashaas adduunka isaga yimid ee argagixisada sidii aan deganaasho ugu abuur lahayn kuwa halkan joogana aynan fidow soo gaarsiinin madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Bare wasiirkeena Gaashaandhigga Abdulqaadir Maxamed Nuur tusaale horta waxaan noo ahaa wasiirka Gaashaandhigga daa dhalinyarana waa wiil dhalinyara oo wasiirka Gaashaandhigga oo furanta lay ku jiro oo dagaalkii naftiisa u hore asagoo wax kasta heli kara dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisi aan leeyahay dagaalkan la garab istaago madaxweynaha dagaalka uu wado oo tuutaha u tashay dadku inay midoobaan maaha dadka in la qaybiyo dadku in ay cadowgooda bartaan oo cadowgooda ah shabaab ah cadowgooda shabaab inay bartaan inaan cadow kale loo sameyn inaan dhexdooda cadowyo loogu sameyn waa in shabaab lagu jiheeyaa inay shabaab ay cadowga Soomaaliya tahay marka meeshan waxaan isugu nimid arintaas ummadda Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed in aan ku taageerno dagaalka ay ku jirto ay kula jirto dadkana hortaagan ee hortaagan horumarkeena dadka da'da inaan la dagaalano ma xoroobayno haddana la dagaalamin iska saaran سيد علي عبد محمد شبله تي في نيروبي halkaas ayuu nooga dhanyahay warkii caawad ka daawanayseen telefishinka shabeelle tan iyo warkii xigeentan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo